kadib dagaalka dhashay ugaasla caleema saare ee maalintii daraad ahayd ee ka dhacay magaalada Bombaasa ee deegaanka Soomaalida ayaa ugu dambeyntii xal laga gaaray, iyadoona la aasay dadkii geeriyooday. Waxaa kale oo xusid mudan in xafladii caleema saarka ahaydna ay qabsoontay, iyagoo ayna ka soo qayb galeen garaad kulmiye garaad maxamed yuugaas cabdullaahi iyo hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida mudane mubashar dubad cuqaali dheer garad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. ugu horreyntiina waxaa hadalka iska daba qaatay garaad kulmiye garaad maxamed yuugaas cabdullaahi, iyagoona si isku mid ah ugu baaqay ugaaska iyo cuqaasha beeshaba inay ka baaqsadaan dagaal oo ay xal ka qaataan wixii daraad ka dhacay magaalada Bombaas. Waa idin ka taxsiyeynaynaa, dadkay naga dhintay waa dadkeenii, waan ka taxsiyeynaynaa, ilaahay ha u naxariisto iyagana. Dadkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan allaha ka siiyo. Waxaan jeclaan lahaa inay xaflad qurux badan oo intaan meydka aasanno soomaali oo dhan intay isugu timaado ay si qurux badan uga qudbadayso. Laakiin xamaasadiinna iyo idinka dadkiinna iyo hawsha idinka idinka muuqata darteed baan maanta xafladeenisan uga dhiganaynaa. Idinkaan idin xurmaynaynaa, annagu waxaan jeclayn intan in ka badan oy dowladdu ka soo qayb gasho oo salaadiintii ka soo qayb gasho. Maantase xamaasadda idinka idinka muuqataa nagu qasbaysa inaan caleema saar ka samayno. Marka walaalayaal, suldaankeennana kii jira allaha ka dhigo, kii dhibkaa dhacay kii xaliyana allaha ka dhigo. Wiil dhintay talo malaha isagu, camalkiisa uu la tegay ilaahay isaga had way kulmeen. Waxaa talo u baahan ninka nool, baa talo u baahan maanta. Dhibkaasina wuxuu dhacay caleema saarka suldaanka uu dhibkaasoo dhan u dhacay. waan ka cudurdaaranayna, waan ka xunnahay. Dhibkaa dhacay waa dhib faalxun, dhimashada dhacday waa dhimasho faalxun. Ilaahay iyana ha u naxariisto, beddel khayr qaban allah ayna siiya innaga. Waxaan u baahannahay hadda hawshaas maanta ay taagan tahay, shaqadii intaasoo dhan loo soo socday waxay ahayd hawshaas suudaanka maanta taagan. Suudaanka waa la caleema saaray, garaadkii baa jooga, salaadiinta kalaa joogta. Waxaa loo caleema saaray hal arrin weeyaan, in nabad la helo weeye. dhanka kale mudane mubashar dubad raage uu ku soo baxay in xal uu ka gaaro dagaalka ka dhacay xarunta degmada Gursun ee Bombaasa, kana soo qayb galay munaasabadda caleema saarka ee ugaas Bashiir Cali Xaydar ayaa ka garaabay dhacdadii foosho xumeyd ee dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ay ku laayeen ciidanka Liyupoliska, halka dadka rayidka ah iyaguna dhaawac u geysteen korneelkii ciidanka watay. Ka dambeysa faldambiyeedkani wuxuuna ballan qaaday in tilaabo laga qaadi doono dadkaasi. anagu naga dhintay kan askariga wax ku dhaceenna annagunba wax nagaga dhacay labadaba. Askarigani waa askarigiini, waa wiilashiini, idinku mid ka dhex yimaadeen meel kale kamayna imanin. Dee maanta ma waxaan u yeernaa ciidan federaal oo ina kala dhexgala, inama kala dhexgalayaan. Arrintu qalad bay u dhacday, taa aan qaadanno. Dowladdu wixii meesha ka yimidna iyadaa qaadanaysa, taa labaad aan qaadanno. Ta saddexaadna aan qaadanno, waan baadhaynaa ciddii ay taabatana jeelkaa la dhigi, waajibkiina waa la marin. Waa saddex aan qaadanno, saddexdaa aan qaadanno. Xagga shacabkana waxaa idin la yaalla, oo weliba suldaanka ama ugaaska la yaalla, war dadkan meesha degan, dadkan meesha degan ee maaragtay awalla magaca guud lahaan jiray, imikana si magacyada hoosoose u kala baxaya meel lama kala tegayaan. Kun sanay wada deganaayeen, kun sanoo dambena way wada joogi doonaan. Maxamed Cabdullaahi Abshir Maxamed Arizona, warbaahinta Shabeelle, magaalada Bombaasa ee gobolka faafan dowladda deegaanka Soomaalida. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.